السلام عليكم أخياري كان وابريم أكتر كفيلمك تنوى تريشدين فيلمك نوحو كبلامي حفلة أروسا أبوه وحو يسوراني عروسة دوير لكن نسيب حمو وحو أركي ويلك عروسك هاو الله حرحري وحونا كوراني بريم أيها هلكان يقول حرحري عروسة دينا وحو الله بحصدي نيكي هستجعلايين مركان تقنا حفيس كدتك يسكو قرسدان وحن أركينا أروسة دي لله بحصدي وو قوريني ويلك هستجعلايين ساحيبكي waxayna sameeyeen caadooyinkii guurka kadib waxay u mahadcelinayeen Brim way ila aantiisa ismabay guursadeen ba kadib Brim waxa uu ku laabanayaa gurigiisa imsa xafadii oo dhanbay isaga sugeysaaba sidoo kale meeshii waxa jooga aabihii dhalay inaan taaruusada wuxuuna isku dayay inuu iskubo way inantiisa ayaa ceebaysay laakiin Brim ayaa qoran ma intana ana ku fudaydinaya waxa uu cabaya patrol kadibna waxa uu ku qabanayaa blockade isagoo ku yariyanaya markaa odayga maalinkii labaad Brim aabihii iyo adeerkii waxay u tagayaan kaahinka wuxuuna ku oranayaa kaahinka gabadh buu jaalayda ayaa ka imanaysa Amerika oo dhaqankii bedelatay habeenkii marka la gaaro waxaan arkaynaa Sanjana oo ka baxsanaysa ehelkeeda ilaa ay ugu dambeyn ay kasoo gaadho madar waxaan la soo hadlaysaa ninkii fiisayaasha sameen jiray si uu dibadda ugu dhoofiyo wuxuuna ku oranayaa intuu fiisuhu ku soo baxayo waa laba week ee iska sug isla waqtigaana waxay ku dhumanaysay meel u dhow Brim agtiisa waxaana ogaanaysay inay doonayaan inay soo dhaweeyaan gabadh leedaa buuca oo aanay horena u arag aabihii ayaa ku oranaya waa gabadhad guursan doonto Sanjana waxay ku fikirsaa Fachi ama Karto ama fikrad waxayna u tagaysaa Brim waxayna ku oranaysaa buuca waa aniga waxay rabtaa inay la joogto laba wiigo kaliya intuu fiisuhu soo baxayo kay aragta aryaan wiilka adeerka dhalay way baqaysaa kadib Brim waa u geynaya gurigoodii weyna baranaysa xaafada oo dhan waxayna aaminayaan dhammaantood inay tahay buuca way wajigeeda may arag mana oga inaanay ahayn buuca ee ay tahay gabadh kale oo kasoo baxsatay arooskeedii ay buuchada dhabta ahi soo wacdo Sanjana mobilka ayaa la boodaysa waxayna ku oranaysaa waa gabadh saaxiibaday ah sidoo kale aabihii Brim ayaa ku oranaysaa mashquul ayaa nahay ku dhe inada isna waa uu ku oranayaa weyna yaabaysaa gabadhii kale sidoo kale Brim waa uu soo eegaya kulba waanu la yaaban yahay waxaanay sameynayso kadib waxaan u tagaynaa Sanjana adeerkeed Anwar oo ku amraya nin dilaya si ay u ogaadaan xagga ay joogto Sanjana wuxuuna ku oranayaa waa inaan helnaa intaanu iga hor helin walaalkay Suraj Brim waxa uu tagayaa qolkii Sanjana wuxuuna ugu hanjabayaa inay aqalka ka tagto haddii kale waa u dilayaa wuxuuna u sheegayaa inaanu rabin inuu guursado marka aroortii la gaaro waxa uu toosayaa Sanjana oo heesaysa nasiib darro ma aanay tagin oo waa ay diideen inay aqalka ka tagto family Gordon meel ayay wax ku wada cunayaan Brimna waxa uu ku oranayaa abaha waxa uu ku soo diray warqad wuxuuna idhi waan ka yimid America inaan mar ka soo qaadno madaarka duna inta horo dhan waa ay diidaysaa laakiin marka dambe way yeelaysaa marka ay gaariga raacaan ay wadada sii socdaan ayay arkaysaa inuu maray wadadii aan tii madaarka ahayn waxayna ka baqaysaa inuu afduubto kadib gaariga ayay furaha ka saaraysaaba weliba sidaa ku diinmaysay way tuuraysaa marka dambe shil ayay gelayaan Sanjana meel fog ayay ka duulaysaa ama ku dhacaysaa kadib Brim waa uu raadinayaa wuxuuna arkayaa iyadoo geedka laalaada ama haysata isna waxa uu korayaa geedkii isna waa iska soo laalaadinaya marka dambe Brim ayaa ay qabsanaysaa habeenkii marka la gaaro kaynta ayuu hooyinayaa sidoo kale canaan iyo muran ayay naftaysaga jarayaan marka ay seexato waxa ka dhacaya baasaboorkeedii wuxuuna arkayaa inaan la oodan buuca maalinkii labaad iyagoo meel taagan waxa uu sheegayaa inay been u sheegtay oo ay ahayn gabadhii buuca lagu magacaabay wuxuuna ku oranayaa haddii runta ii sheegi weydo meeshaas ayaan ka tuuraya waxayna u sheegaysaa inuu aabaheed ku qasbayay guur kadibna arooskii kabaha ka soo qaadatay ama ka soo baxsatay ay madaarka timi kadib aanu meel taagan ayaan ku maqlay aadoo ka hadlaya buuca sidaa ayaan isaga ka dhigay buuca waayo maad arag buuca midda kale labo wiig kadib waxaan rabay inuu fiisuhu soo baxo Brim wax kasta waa uu ka rumaysanayaa kadib markay aqalka israahdaan ku soo laabtay iyagoo wadada soo socda ayay arkayeen Aryan dhabarka ayaanu kaga imanayaa Brim kadib Brim waa uu kacaya waanu iska celinayaa Aryan ilaa uu aad u garaaca marka dambe oo sida uu soo kaca Aryan wuxuu arkay in bir hore meesha uu kala yacay oo aan cid joogin sidoo kale Brim mid ayaa uu gaariga ka kaxaysanaya oo isagana xagga dambe lagu oranayaa fariso kadib isagoo gaarigii wada ayuu kasoo horbaxaya Aryan gaarigii bay ku dhufanayaan ba uma joojinaya kadib dhulka ayaa uu ku dhacaya waanu suuxaya Brim ma caawinayo maalinkii labaad waxaan arkaynaa nin la yiraahdo Suraj oo dhakhtarka jooga waxaanu ogaanayaa inuu yahay aabihii Aryan koomada ku jira Surajna waa adeerka labaad ee Sanjana raggiisina waxa uu ku oranayaa ay soo qabto qofka inankiiga koomada geliyay maalin Brim oo meel taagan ayay ku ridaysaa biyaha kadib xaafada oo dhanna waa ay ku dhacayaan biyaha weyn ay isaga ciyaarayaan kadib Brim iyo Sanjana aad ayay isaga helayaan kulay jaasaan iyo kulay ciyaaraanba waqti kadib waxa uu ku soo noqonayaa Brim aqalka wuxuuna ogaanayaa in Sanjana iyo xaafada oo dhanba ay tageen macbadka marka ay meesha tagaan xaafada oo dhan waxa uu u sheegayaa kaahinku in gabadha la socotay aanay ahayn buuca
ay buuci joogto arooska saaxiibada Sanjana iyadoo la joogtay ay waxay arkaysaa mar qura adeerkay suura joodul taagan baa kadib markay biyaha ka soo baxday way kaxaynayaan waxayna u kacayaan xaggaas iyo qalkooda kadib iyagoo wadada ku sii jira waxay arkaysaa Brim oo dhaafay gaariga ay saarnay markaa waxa ku soo baxay adeerkeedii labaad oo wata ciidankiisa weynay islaynayaan labadeedii adeer iyo ciidankooduba waxayna ku dagaalamayeen ka kaxaysanaya Sanjana ilaa uu mid aftuubta Sanjana si gaariga ayaa ka xumaanaya isagoo isla hagaajiya ayuu Brim dhakada wax kaga dhufanaya Sanjana aad ayay ugu faraxday dhinkiisa ayayna u soo cararsaa kadib waxay uga sheekeynaysaa in labadeeda adeer ay doonayaan midba midka kale inuu u guuriyo waayo hooyadeed waxay ka dhimatay ama ka tagtay 200 million dib meesha waxay imanaya adeerkeedii Suraj Brimna wuxuu ku oranayaa waan ku jecelahay waxaana kaa dalbanayaa inaad raacdo adeerka kaarta ayuuna u degaya labadeeda adeer iyaduna waxay u cararsaa dhanka iyo labadeeda adeer kadib waxay ku oranaysaa meesha naga mariya waan ka soo baxsaday marka ay raacdo daaqada ayay ka soo eegaysaa Brim kadib Brim aqalkii ayaa uu ku soo laabanayaa aabihiina wuxuu ku oranayaa gabadha Spain ayay inoo sheegtay isna waxa uu sheegayaa inuu jeclaaday Sanjana wuxuuna u sheegayaa kaartada ama fajida uu soo badbaadinayo Sanjana waxaa kale ninkan waa ninka wax xisaabiya lacagta labada adeer Bali ayaana leedahay marka isagoo bangiga jooga ayuu Brim u soo geliyay kadib si maskaxaysan ayuu uga qaadanayay shandadiisii Bali waa uu waayay shandadii waqti kadib waxa uu tagayaa Brim guriga Bali shandadana waa uu geynayaa wuxuuna ku oranayaa wadada ayaan ka helay wuxuuna isaga dhigayaa nin wanaagsan isuu shaqaalaysiiyay Bali Bali waxa uu ku oranayaa waad ila shaqaynaysaa saaca laga bilaabo maalinkii labaad waxa uu geynayaa Sanjana adeerkeed lagu magacaabo Camar wuxuuna u sheegayaa inuu Brim yahay inanka walaashii ay dhashay waxaan ku oranayaa waa nin maskax badan waxayna ogaanaynaa in faamilkani dadka u shaqeeya ay si xun ula dhaqmaan raggooduna timaha ay dheeraystaan kadib Bali waxa uu geynayaa adeerkii kale wuxuuna ku oranayaa intii uu kii hore kuudhi kadib Sanjana ayaa soo baxaysa waxayna ku oranaysaa Brim ayaa rabaa inuu ii sharaxo dhammaan lacagtii baxday sidii loo xisaabiyey ay qolka wada galan iyagoo wada sheekaysanaya ayaa waxaa arkay Bari mana fahmayo kadib waxay isbaranayaan gabadhii adeerkeed waxayna ku oranaysaa isaga taga meesha hadduu ogaado Suraj waa uu diriyaa labadiinaba Brim waxa uu sheegayaa in labada adeer uu heshiisiinayo oo uu ka dhigayo faamili qura sida ay markii hore ahaayeen maalinkii labaad macbadka ayaa uu Brim isugu keenayaa labadii gabdhood ee kala qabeen labadii adeer waanu heshiisiinayaa labadoodaba aad ayayna isugu farxayaan wuxuuna uga ballan qaadayaa inuu labada adeerna sidaasoo kale u heshiisiinayo weliba kaga hadhi maayo wuxuu ku oranayaa xaafadda dhanba meel ayaan isugu keenayaa waxay faamil ayaan ka dhigayaaba ina uga mahad celinayaan sida uu caawinayo maalinkii labaad Sanjana waxay la hadlaysaa adeerka Camar waxayna u sheegaysaa inuu Suraj rabo inuu u guuriyo nin kadib Camar raggiisa oo dhan ayaa uu soo kaxaynay waxaanu rabaa inuu arooska khalkhal ku furo gabadhana ka haysto Brim ayaa ku oranaya hatigin waxaanu weydiinayaa sidee walaalka u dilaysa lacag darteed maad waalantay wuxuuna ku oranayaa waxaan aqaanaa reer taajiriin ah oo ku nool Amerika oo lacagtooda ay gaarsay 500 million oo dollar waxayna leeyihiin laba hablood oo ay rabaan cid guursata wuxuuna ku oranayaa wiilkaaga maad guurin Camarow lacag baa koor cararte waanu yeelayaa Camar ninkii labaad reerku sheegayaabu waa bihi oo iska dhigaya nin Amerika ka yeebi Camar yana aad ayuu isu dhaweynayaa in laba rag ee lacag u muuqatee markay cashada wada dhameeyeen waxa uu Suraj ka dalbanayaa inuu inantooda u guuriyo isna wuxuu ku oranayaa ayadee dad noocaan u eeg inantooda u guurin maayo waxbaad u eegtay madeed qadiimiye yaa idin qaadanaya iyaguna meesha waa isaga tigiyeen kadib waa ay xanaaqayeen Brim ayaa markana u imanaya waxaanu ku oranayaa istajiya aniga ayaa soo qancinaya ninkii labaad waxa uu tigiyaa Camar wuxuuna u sheegayaa inay reerka yeeleen wiilka laakiin shuruud ay wataan marka koowaad dharkan waa inay iska bedeshaan oo dad isteel lahaad noqotaan sidoo kale dadka idin shaqeeyana waa inaad ixtiraam siisaan dumarkiinana waa inaad si wanaagsan ula dhaqantaan meelaha qaarna aad u kaxaysaan ayna dhammaantood iska xiirayaan iyagoo ku qasban oo maqlaya hadalkiisa wax kastana way sameynayaan oo ku lahaa Brim Camar iyo faamiligiisa oo dhanna waxay beddelayaan dhaqamadoodii dib ayayna ula kulmayaan odaygii waxayna ka dalbanayaan guurka odaygiina waxa uu ogaanayaa in Camar iyo walaalkiis necab yihiin wuxuuna ku odhanayaa waa inaad walaalkaa la heshiisaa oo arooska aad ka soo qayb gelisaa keliga meesha ma imanaysidi Brim ayaana markiiba soo booday waxaanu ku odhanayaa aniga hawsha igu dah aniga dhammaynaya Brim adeerkeedo bangiga ka socda ayaa wax odhanaya Sanjana hooyadeed bangiga waxay ka qaadatay 200 million bangigan ogaada wax lacag uguma jirtee waqtigaas waxa imanaya Brim waxaanu uga sheekeynayaa faamilkii lacagta lahaa isagoo intii uu Camar u sheegay waxaanu ku sameynayaa wax kasta oo Camar ku sameeyay xataa timahoodii waa uu ka xirayaa dhaqamadoodina waa uu bedelayaa waxay wada kulmayaan Camar oo walaalkii ahaa marka meel isugu yimaadaan Sanjana waxay weydiinaysaa yaa ay guursanayaan anigana
labadoo dubu iska beenayaan ilaa waragay lacag u muuqatay waxaana u maleynayaan inay faqir noqoto gabdha lacag badan heleen Ibrahim waxa uu ogaanayaa inuu guuleystay maalinkii labaad ninkii taajirka ahaa ayaa u imanaya dhamaantood weyna soo dhaweynayaan laba gabdhood oo shidana wala tusayaa labadii wiil dhinaca kale waxaa loo sheegayaa suraj inuu soo kacay aryan dhammaantoodna xataa Ibrahim ku daro waxay imanayaan dhakhtarkii uu yeelay aryan ay sidaa u soo galanay xaaladdiisa ogaadaan ayuu aryan arkayaa Ibrahim farta ayuuna ku fiiqayaa xudhanay waa kaa kii dilay Ibrahimna caqli ayaa u isticmaalaya mid walbana waa u daba istaagaya kadib ilaa uu soo daba istaagay suraj aryana farta ayuu suraj ku fiiqayaa Ibrahimna wuxuu ku oranay waa waalay meedalkan la xataa adigu farta kugu fiiqayaa kadib suraj waa u isaga tegayay ciidankiisiba waxa uu ku adkaysanayaa fajida ama kartida inuu sii wado xaafadii oo dhan casha ayuu isugu keenayaa kadib Ibrahim abihi waxa uu odhanayaa horta intaana labadeeda hablo idin guurin sanjana weyn loo horguuriyaa tii labaad iyagoo ka fikiriya iyay u guuriyaan talow ayay ku odhanayaan Ibrahim guurso sanjana way kugu kalsoon tahay isaguna waa uu ka yeelay sanjanana meel ayay kasoo eegisay la socotay wax kasta habeenkii gaadho dhammaantood guriga ayay isugu imanayaan kadib camar iyo walaalkiiba waxaa arkayaan Ibrahim abihi oo gabadhiisa si fiican ula dhaqmaya wayna ku qosliyaan kadib waxa uu sheegayaa inay dumarkooda jeclaadaan kadib mid kasta gabadhiisa ayuu tigayaa si uu u soo raali geliyo waayo dumarkooda si xun ayay ula dhaqmi jireen markii hore kii labaad waxay sameynayaan xafladdii faraantigeliska ee sanjana iyo Ibrahim faalmigoo dhan aad ayay u faraxsan yihiin mar ay ciyaaraan iyo mar ay heesaanba noloshooda dhan aad ayay isku beddeshay tiyas aryan ayaa kasoo baxay dhaqtarka kadib markii uu aqalka soo galay waxa uu arkayaa Ibrahim wuxuuna u sheegay in xaafada ninkan uu yahay ninkii geliyay dhaqtarka ee suuxiyay kadib waxa uu ku oranayaa xasuusa waxaan kugu sameeyay maalinkii wuxuuna xasuusanayaa sidii uu garaacay kadib meesha uu isaga cararay Ibrahimna waa uu dib u ordayaa si aan loo ogaan runta kadib Ibrahim waxa uu ismarinayaa kajab si loo moodo dhiig iyagiina isla markiiba waa la xurayaa Ibrahim waxa uu tagayaa arooskiisii wuxuuna sameynayaa dhammaan shuruudihii guurka looga baahnaa isla markiiba wax soo gelaya aryan xaafadiina waxay u sheegayaan inuu Ibrahim garaacay dhammaantood waxaanay ku odhanayaan waxaana waa faj weydiin dhigay waxba kama jiraan Ibrahim waxay weydiinayaan maxaa sidaa u sameysay wuxuuna ku odhanayaa sanjana hooyadeed waxay rabtay inaad dhammaantiin family keliya noqotaan oo guurka sanjana aad ka qayb gashaan labadii family aad ayaa isku leenayaan Ibrahimna waxa uu ka gaarsiinayaa arooska si uu dhammaado kadib waxa uu garaacayaa dhammaantood mid mid ilaa uu Siraj ka qabto xabad feer uu ku wadayba meesha waxaa soo gelayay reerka ninkii uu weynaa wuxuuna odhanayaa Ibrahim been ayuu inoo sheegay laakiin dhammaan xaafadii ayaa uu mideeyey oo midba midka kale ayaa uu jeclaaday kadib aryan awgii ayuu dhirbaaxayaa camar iyo Surajna waa ay difaacayaan aabahood waxayna ogaanaynaa in intaasoo dhan ay qaldanaayeen ayna ka murugaysan yihiin wax kasta ay sameeyeen kadib waxay u tegayaan Ibrahim iyo aabihii aad ayayna uga mahad celinayaan waxa wanaagsan uu sameeyey sababtoo faamiligooda ayaa hal mid ka dhigay Ibrahimna waxa uu eegayaa sanjana marka uu uga dhabeeyey inuu reerkeedii hal mid uga dhigay ballankii uu qaadayna kaas ayuu ahaa labadii faamiliba hal saf ayaa wada taxayaa sawir yaro reerkiyana way wada gelayaan dhammaantood akhyaaray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay waxaan rajeynaya inaad ka heshay fadlan haylog inaad dhahdo subscribe like share waxaa idin leeyahay wankeegii wax yar baa inooga hadhay asxaabtaada gaadhsii nabadeed.